dhismaha xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa uga socda magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta xildoonka ayaa xodxodasho ugu jira sida ay uga soo muuqan lahayd liiska golaha wasiirada oo lagu wado in la sii daayo 2 toddobaad ee nagu soo aadan. Saadaalinta hordhaca ee la hayo ilaa hadda xubnaha golaha wasiirada lagana filayo dhinaca Xamse ayaa u badan saaxiibada UPD, xildhibaanada federaalka iyo shakhsiyaad aan badnayn oo lagaga soo daray siyaasiyiin ku dhow 2 musharax madaxweyne. wayna diyaarsan yihiin magacyada iyo wasaaradaha qaarkood ayaan muran ku jirin. wasiirada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabeelle waa banaanyaal badankood haddana la sii og yahay waana xirta madaxweyne Xasan Sheekh kuwaas oo difaac siyaasadeedka kula jiray sanooyinkii la soo dhaafay. wasiirada Puntland ka imaanaya ayaa ah meelaha sirriixa badan uu ka jiro. dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka 11aad ka soo gala dhinaca Puntland ayaa damaxileedku ku wada jira. waxayna la kulmayaan hal caqabad oo ah inaan laga soo dhaweyn doonin codsigooda fiila Soomaaliya. xildhibaan ka mid ah kuwa Puntland laga soo doortay ee ku sugan Muqdisho waxaanu ka soo xiganay in dani dartiis mar kale xildhibaanada Puntland ay eersan doodaan inaysan wasiirre helin. si gaar ah wasiirka ugu muhiimsan ee ka imaanaya beesha dhexe ee Puntland ama ku saami ah madaxweyne Deni ayaa la xaqiijinayaa inuusan noqon doonin xildhibaan, taasoo ka dhigan inuu bannaanka ka imaan doono iyadoo oo weliba ay isku hayaan siyaasiyiin ka jeeda Nugaal iyo Mudug. haddaba maxaa keenay in xildhibaanada Puntland aysan ka soo muuqan liiska? 1. kartida iyo aqoonta. siyaasiyiin waayo araga oo Puntland ka soo jeeda kuma jiraan golaha shacabka. waxa kale oo aad u hooseeya heerkooda la falgalka siyaasadeed ee Muqdisho ayay rumaysan yihiin siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. kooxda madaxweyne Xasan Sheekh waxay rabtaa siyaasi mudakar ah la yaqaan isla markaana qanaaco ka keeni kara reerkiisa iyo Puntland oo dhan si hoos loogu dhigo dagaal siyaasadeed kaga imaan kara hooyada federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada ku metela golaha shacabka. way adagtahay in la helo siyaasi la sifooyinkaas aynaba u sii raacsan tahay inuu sax iyo khaladba ku garab istaago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 2. ku xidhnaanta Deni. inta badan xildhibaanada ku metela saamireereedka madaxweyne Deni ee federaalka oo dhan 7 xubnood waxa ay inta 5 ka mid ah siyaabo kala duwan daacad ugu yihiin Siciid Deni si ay xukuumadda Xasan Sheekh uga baaqsato inaan Deni wasiirada go'aan ku yeelan loona wiiqo awooddiisa heer dhexe. waxaa la filayaa inaan la magacaabin wasiir ka socda garabkiisa. tan ayaana ka dhigan in Deni oo ra'iisul wasaare waayey xildhibaanada beeshiisuna u dhiman doonaan sabab isagu leeyahay ama hurgumo siyaasadeed oo weli qarsoon balse duufaankeedu bilow yahay. magacyada ragga ugu badan ee inay qabtaan wasiirada Deni ku meteli doona federaalka inkastoo ay xilli taro tahay in si dhaba loo saadaalin karin qofka qaadanaya wasiirka maadaama xil magacaabista Soomaalidu dhacdo go'aan daal badan kadib ah saacadaha ugu dambeeya. shakhsiyaad kala duwan ayaa xusul duubaya qaadashada kursigaas. waxaa safka hore kaga jira 2 siyaasi oo ka soo jeeda Garowe iyo Gaalkacyo. labadoo waxay sheegayaan inay abaal ku leeyihiin Xasan Sheekh. mid ka mid oo ka soo jeeda Mudug waxa uu tirsanayaa in habeenkii musharax ku dhawaaqida Xasan madashii uu ka jeediyo khudbad nuxurkeedu ahaa Xasan ha la doorto. siyaasiga kale ee isna ka soo jeeda Nugaal wuxuu tabinayaa inuu dhaqaale ku taageeray Xasan Sheekh maalmihii uu hiilka iyo garabka u baahnaa oo uu ka mid yahay saamileeda wax ka dhisatay. warin kale oo ka timid fiila Soomaaliya waa in haddii xagga xildhibaanada la eego uu jiray hal xildhibaan oo ka soo jeeda Puntland gaar ahaan Mudug oo wax la dhistay kooxda Xasan. haddii ay noqoto in la qanciyo isaga ama qof uu watana wasiirka la siin doono mase buuran rajada qodobkan laga qabi karo ay leeyihiin dadka sida dhow ula socda. sheeko kale oo xiise leh kana jirta magacaabidda wasiirada ka soo jeeda Puntland waa in wasiir labaad ay qaadato beesha Majeerteen. cidda la siinayo dood iyo ismariwaa ayaa ka jira haddii ay noqoto in beeshaas 2 wasiir dhankeeda ay aadaan si la mida beesha Habargidir. sidee loo qaybinayaa waa su'aal weli jahawareerkeedu haysto Xasan iyo Xamse. si kasta ha ahaatee sida hadda wax u socdaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhadhamin doona guuldarro 3aad oo ka soo gaartay halgankiisii 4 sano ee la soo dhaafay, taasoo ka dhalanaysa inaan hal talo laga siinin dhismaha golaha wasiirada ee ay ku mashquulsan yihiin madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse. dad badan ayaana aaminsan in Deni ay tani ku sii qaadi doonto bilowga mucaaradid aan sii huursan